السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن وراسين صاحب يلا عاوا يعياري كسر وادا وركي قدام بيك من دار ونيجي دونا يو كل عياري با عاوا إيمانا يتشميلي جي برشلون يو ميتشم بالسكودا ديارنا يايو ورعاوا الواب جراي ويش كهيو وركي قدام بيك كريم سيبان سوق هذا دونا وليم أرسنال مانتا أي قعنت كل كتاي يو شيء كوي قدام بيك عاوا لقل له كل كوين أول حيا برشي ميتشم بانو قاكسي دونا يا أخبارات كلو كساب سان كريم سوق عيارته وان ويجي دونا يو عمدنا نقول ترى سرقة نص ساعة ويجي نقصي هذا الشيء وقت كستي ساعات كستا معلومات كوي قدام بيك إيه كمال داريا سوق نبت برنامج كن وحاجة بخادنا يا جو تو كان استادي هذا بارد دوني سوق برشي دوقة نقول تركيا تليفونا ذا وعوال نعمة مديا هبي ونحسن بارد الله أصحابي ملك استودري ذكر شوكتان وبلعوا يعياري بني قدونا رنتي ugu dambeeyti waa la gaaray intaan wax ka sii badan kaba hadli doono caawa ciyaarti waa la yimaad ugu dambeeyti waxaanu todobaad soo wadnay oo lahayn war kulanki waa iman raba war Barcelona iyo Milan waa ka waa sida waa kan ii kabalo waxaan ku haynaba walaa caawa la jooga neef qaado iska sii day markaa ya caawa saas buu xal ku noqonayaa ya caawa sida buu xal ku noqonayaa walaa caawa mar waa dhicirta inuu ciyaarta caawa iska dhaafna sida inuu mararka qaar misdhaada ciyaarta caawa waxba iska joojiyo misdhaada ya هديك لو وحبا مرضى دعيس هديك لو وي ولا جاري أو قط بيت يا يا عورا مسكدو حتى يا يا أما مباخطة عمل كخار ويكهيس كل بار ملين يا كل إلك وحبا الله ما بجني عيارتن رنتي عاوني أسرنان دونتا أم ميسي أسرنان دونتا أم لوندوسكي أسرنان دونتا برشلونة عاو أسرنان دونتا أم ميتشام أسرنان دونتا عاو قط بيتي ولا بكرة بحيا يا runti caawa mucaarad oo dhan caawa waxay taageersiin bay mujum bay taageersiin ku Ronaldo oo qaba iyo ku Madrid oo qaba halka Barcelona ay Barcelona yihiin Soomaalidu taageerta ayaa isugu diyaarnayaan ciyaarta caawa waa halkana wax kasta macquula marka caawa jamiliig waa jiray waa kaay arq waa sawtu Englishman u noqdo loo doonayna waa ka xal Englishman waa aragtay Simeone uu ciyaar ka saaray ciyaartu caawa waxa uu cadcad niman kale yiraahdo Barcelona Bayern Munich baa leeyahay waa cadcad yahay laakiin Barcelona wax kasta waa ka suurtagal oo Messi bay haystaa xal waa arkay Simeone waxa reebay Julian Englishman baa reebay RB Leipzig baa reebtay wax aan suurtagalayn caawa ma jiraan marka wariyaanu ka tagin haddii warka tagaayo Briefful guriga tahay haddaba iska aamus reer Barcelona waxaan leeyahay ma taqaan caawa ciyaartan ka hor war hal isku gelin geedan waxay leedahay shaqo waxay leedahay madaxana caawa waa shaqo Joseph ay leedahay weyn aad madaxana af Soomaaliyeed dadka kan oo tiraad war caawa ciyaarisiin iyo anaga yaa qay caawa yaa qay saas man hiya qay ha ki ka soo jeesa qulo yaa bayba marka ciyaarta bilaabato xataa caawa bar mujo balaay oo muqtasaani ku weeray caawa dhabto waa dibadan yiin adigu xataa wad weeratamaysi laakiin still wala wala amsa sagaashka la suga gool aad dalaysa hoos liga cadis yes ha caawa kulma jirto yes ma jirto wax kasta macquul halka hagaa wada sidoo la wada bixna mucaarad kulay waraad caawada maxaa ku dhacay qay kooxda caawada laga badina ha waa dana xataa waa dareemay yani caawa gal musuul amal ya sagaashanka marka ciyaartu dhamaato baad dibal dag leedahay macna wax kasta macquul marka qofka mucaaradka ah waa loo baaba waa basbaasay waxa la yiraahdo anaga way warwaanaa caawada wax ma hayn ya qay ha ya kadib hadhow walu ku kordibal daga wax kasta macquul caawa marka Englishman xalay wuxuu cadeeyay من أخل مي سوتي مدريد أي أودانة تنقلش معن هذا كل مدريد كان دانة تو بركة دي قرتي سوسي دي كوشيرة أي تو بركة دي تواني كودا يرى أي تسمع فينا لشمل دي مادو ويانا كارين سوتو حلو عدي واقع سيميوني عيارك سر ربي هبين ندان اسك جريه ساعة قدام مس عيار ترسو كلام بحية هبين كي خم هبين كي حلا ياها دخل زيادة زيادة بقول كوش اللي حلي وربيليس بكو صوب حلي هبين دودنا دخل غني سكاشنات dakhri lagu daray saddex ka daqiiqo kamida ayaa lagu rabeey in kala yiraado Atlanta marka habeenada iska jira xilli dambe ayaa la iskala baxaya wax laga yaabaa waxa hata ay ka sirtaan milis laado ayaa laga yaabaa ya sagaashii la sidaa foo laga yaabaa ama waxa macquula sagaashii la iskala baxo laga macquula habeenada hata gol marka la iska dhaliyo wala iska barajeen wax laga yaabaa caawa mid in qayc ma loo raac laga yaabaa wax lagu sii gol heeh yiraahdo lagu celiyo waa laga yaabaa macquul way tahay caawa wala waa ka dhakaysan sama finalka hadda habeenka talaada waxa ciyaari doona Paris Germany iyo waxa ciyaari doona RB Leipzig ciyaari doono Englishman waxa uu kamid ahaan jiray tobar waxa uu ahaan jiray ninka Tuchel yiraahdo ha Tuchel wuxuu wataa BC wuxuu wataa kana waa Englishman oo waa ninka RB Leipzig wataa sanadii 2007 marka dib u laabato Englishman wuxuu ahaa ciyaartoy buu ahaa uu ciyaaraya kooxda Osborg waxana tobar uu ahaa Thomas Tuchel baa tobar uu ahaa laakiin la wakoola tanka macallinkiisa Tuchel ayuu garoonka ka hor imaanaya iyagoo wada macallimiina marka waa ka ninka haliyaado cumadiisa la haysa kare bal hadan caawu soo laabano ciyaarta weyn Barcelona kulmadaha lagu la yaasha ah natiijaba ay filayaan maxay leey Barcelona waxa wariyay lagu leeyahay kulmada lagu laha hal kulanka doon tahay Barcelona rajo ay ku qabtaan Barcelona 20 jeer ay badisay 24 jeer ugu dambeeyay oo lagu ciyaaray garoon ma gaar ah oo loo ciyaaray sida koob adduun oo kale Barcelona 4 jeer ee kulan hal kulan ah
oo la ciyaaro oo meel gooni lagu wada lo tago sida Lisbon hadda caawin loo waday labada koox gurudu kuma ciyaarayaan barshu ku fiican tahay afraatiga skuulan Barcelona la taqmid bay adkaatay lixdi ku gol beelaysay marka Barcelona kulmada halugleyaasha way ku rooyin baa la leeyahay hadda Spain jamlii gurajada oo dhan waa barshu gacantidu ku jirtaa kooxda Spainna waa la reebay Madrid waa la reebay Atletico Madrid waa la reebay ya halka kooxood ee La Liga marada u celin kara waa Barcelona rajada kaliya ee Spain yaani ya waa gacanta barshi bay ku jirtaa hadii yaru caawin la soo tarxil ma aqaan waa kaayo kooxda Griezmann waxay lahayd anagu waa guurnay meeshaas ilaa Mohamed Qadri ilaa filanka ma soo laaban in miiraade anagu waa guurnay ilaa kooxan ka soo qaadno Lisbon kuma soo laaban in bay leeyeen cid kale soo rumay ee dareemayaan waliba Luis Suarez iyo Thomas Muller waa niman kale caawin isha lagu hayo kaliya Messi iyo Lewandowski waa laga sheekeynaya oo ah labadan in ciyaartan go'aamin kara caawin hadse yeeshay waxaa jira laba nin oo kale ciyaartan go'aamin kara waa Luis Suarez iyo Thomas Muller waa labada kale ee caawin ciyaartan wax ka go'aamin kara weeyaan waa labadan in ee caawiya labada kale weeyaan Suarez aad u caawiya golasha Messi marka la fiiriyo tobanka Barcelona yimaada Suarez wuxuu Messi ka caawiyay ugu wax ka badan 5 gol ayuu ka caawiyay halka baryahanna ninka liraado Thomas Muller uu ku soo baxay caawiye Thomas Muller markii hore dhalay u ahaan jiray laakiin baryahan wuxuu dareemay dhalin sidii hore ku hayn caawintu badii xilli ciyaareedka wuxuu caawiyay 5-20 gol buu caawiyay ninka Thomas Muller yiraahdo 12 gol buu dhaliyay marka ninkana waa nin qatar badan marka caawu waa laba nin oo kala go'aamin kara ciyaarta Lisbon ka dhacaysa ha sidoo kale hadii labadan dhaaftana waxaa go'aamin kara ciyaartan Usman Dembele hadii caawu ciyaarta la soo geliyo in badal lagu keeno iyo Gnabry waa laba nin oo kala qatar badan ciyaarta caawu go'aamin kara Thomas Muller wuxuu leeyahay ya Messi oo qabciyareedkiisa ugu fiican ku jira cid bini aadan oo difaaci karta malaha cid bini aadan oo difaaci karta malaha inkastoo tobar uu Bayern Munich Messi uu kacsaday ciiri war Messi gaad sheegaysaa Messi gaad soo maaha war iyo joog balaay lama kaciye ya saas buu yiri tobar Bayern Munich gaabka ku arag inkaar way iska joog war iyo tobar Munich oo falki saw war ninka gaaban la isuma kaciye joog balaay gaaban wayaan iska jir ha Messi gaab ku arag inkaar uu weyn kamal daari waa banoorig inkaar uu leeyahay odayga ku arag inkaar weeyaan iska jir waa kaayay kale laakiin caawu waxa weeyaan Messi iyo Lionel iska wareera hadii caawu ninka Messi galgalab ku ahaay tahay waa u dhamaatay Barcelona laakiin habeenkii ugu fiican aday tahay maalo 30 daqiiqo maal ku saaray kooxda kubadda cagta Napoli uu guriga u diray treenigooda ku celiyay 30 daqiiqo ayaa leela ciyaarimay waa la diray marka habeenku Messi fiican yahay Barca waa xaalad okay laakiin caawu hadduu galgalab yahay madaxa taat madaxan saan u haystani waa u dhamaatay Barca marka Thomas Muller wuxuu leeyahay asagu hal qof kaliya ma lagu difaaci karo ya markuu qof soo dhaafo waa in qof kale la horrigaa kaas markuu soo dhaafo labadii la soo dhaafay inay ka hor imaadaan koox ahaan ba Messi loo cilikriya muyaane hal qof ma cilik ayuu yiri habeenka Messi oo yaani qab ciyaarid soo fiican ku jiro wali waxa uu leeyahay tani markii ciyaaraha kubadda cagta dib loogu soo laabtay coronavirus ka markii dib loogu soo laabtay ya horyaalada ugu weyn Europe markii loogu soo laabtay horyaal weyn qaarada Europe Messi waxa iyo Lewandowski waxay ay ka mid yihiin labada nin ugu goolasha badan bay ka mid yihiin. Lewandowski markii coronavirus dib loogu soo laabtay 14 gol buu dhaliyay, 3 gol buu caawiyay. Messi 7 gol buu dhaliyay, 9 gol buu caawiyay. Marka waa laba nin oo aad iyo aad u khatar badan. Runtii Messi hadda ka hor wakii jireen Boateng daba gidiyo, caawna arki doona hadduu odag wax daba gidiyo. Runtii markii ugu dambeysay waxay ka hor imaadeen, Boateng buu marada ka riday. Kolay caawa waxa la leeyahay canuga yar ee Canadian ka baa la hoos dhigi doonaa ee Davis. Ya ayaa la hoos dhigi doona baa leeyahay war arki doona kolay ya Usman Qabar isaguna caawa isha lagu hayaayo hadii ciyaartan uu ciyaaro kolay waa taa sidoo kale arrimaha ku aadan ee ciyaartan labada kooxood u dhaxeysa waxa lagu leeyahay labada nin hadaan soo barigno Messi iyo Lewandowski Messi tani 2004 ayuu Barcelona muhiim u yahay markuu safashidiis u hore u sameeyay waxa lagu leeyahay ninka gaaban ee Lionel Messi ayaa liiga wuxuu ka noqday 7 jeer ninka ugu gool dhalinta badan La Liga uu noqday oo yaani 7 jeer ku guuleystay kabta gool dhalinta La Liga uu ku guuleystay sidoo kale kabta Europe oo ninka ugu goolasha badan Europe oo dhan ayuu ku guuleystay adagu muddo 6 jeer Barcelona dooskii kasto Europe aan ku fiicneen oo abaalmarinta gool inta Europe aan u haysan sanadkan waxa ka qaaday ninkii ka qaaday Mobile haddana waxa lagu leeyahay ninka kan abaalmarinta goolyaha ugu goolasha badan Bundesliga isaga waxa uu ku haystaa oo waxa lagu leeyahay 10 sano ugu dambeeyay 5 jeer buu ku guuleystay lagu leeyahay runtii waa ciyaar aad iyo aad caawu adag ya ciyaar aad adag weeyaan Lewandowski waa ninka sanadkan goolasha badan dhaliyay balse ogow habeenka ciinkan oo kale Barcelona waxay ku tirsan tahay Messi ya Messi bay ku tirsan tahay oo waa aragtay habeen dhawayd markuu kaliya ciyaaray 20 daqiiqo kula diray kooxda Italianiga ahayd ee Napolitanka marka sidoo kale Thiago Alcantara waa caawu ciyaartan ciyaaray oo leh diin eega Barcelona Barcelona diin eegay baa ku jira sababta wiilkan La Masia ayuu mataqaana yaani soo joogay oo Barcelona buu ciyaari jiray ilaa mar dambe Guardiola uu kasoo kaxay halka madan boo shubtu ku yeeyay Barcelona marka ninkaas waa ninka caawisha lagu hayo Liverpool baan raadinayso caawu ku Alcantara rabo bal iska fiirsada ninka gaayo wariga caawu khadkaas dhexe kula dagaalamay doona loo yeeyay Barcelona maxay leey aad buu garanayaa qaabka uu ciyaaran buu aad u garanayaa baa leeyahay waliba caawa labada dhinac sida uu ciyaaray hadaan u eegno Barcelona waxa laga yaabaa in caawa kusoo bilaabaan sida Rafinha iyo Weyan Lewandowski Coman Muller iyo Gnabry
Thiago iyo Grosso dhaxda Davis Alaba Suli Kimmich iyo No wax dareemaysa difaaca Bayern Munich sidaas wax saas Kimmich oo tan qatar badan Davis oo tan qatar badan Alaba dambeyd bixin loo waayay difaac loo soo celiyay Suli go xogaa ya No sidii hore haduu san sidii hore inta ma hal laakin waa in odayo way qadka dhexe waa meesha lagu dagaalami doono Koeman iyo Lewandowski iyo Gnabry iyo Muller wala wax balaayo haddaan waadna Barcelona waxa ay inuu caaw ku ciyaari karaan waxa laga yaabaa inay ku ciyaari karaan Fidel baa laga yaabaa caaw in laga doorbido Griezmann Fidel maxay yelay wuxuu yiri maanta ilmaha Bundesliga aad garaacaysan lagu ma leeyo wariyahay ilmaha Bundesliga aad garaacaysan Bayern Munich inay ma hamur ku wal waa Barcelona Messi aanu haysanayo waxa la leeyahay wad wacad yihiin waa saaka doontaan caaw ku yiri hadaba caaw waxa laga yaabaa Barcelona ku soo ciyaarto Messi iyo Suarez iyo Fidel waxa loo baahan yahay caaw Suarez inuu marada cishto odogaan waxa weeyaan habeenay ka jirtaa waa inuu Suarez gool laliya Fidel wuxuu ku fiican marka qaar gool ba isagu laga helaa marka Messi Suarez Fidel baa lagu ciyaaray afkoora weerarka sida la filay weeyaan waa wax la siisaadan la yeelay shakhs rasmi ma aha De Jong oo habeenay wad banigis duu qaati uu qasmayo caaw isaga halkaan taruur ka dhacaya Busquets oo soo laabanaya iyo Roberto dhexda caaw ciyaaray waa ninkaas in qatar badan weeyaan ya kolay Alba iyo Lingard iyo BK iyo Samedo iyo Sergen baa inuu gadaal joogi doono dhanka goolka ah ninka kale Mascherano wuxuu leeyahay Messi ayaa ah sababta ugu weyn ee Barcelona u garaacay ka socod kasta macnaheedu wuxuu leeyahay Mascherano ciyaartu gur Barcelona dadka qaba Bayern Munich baa wadad ciyaartar waa been buu leeyahay Barcelona Messi ma haysta uu igu sheegaytaas ha waa haysta waa sababta ugu weyn ee Barcelona qof kasta u garaacayso waa sababta uu haysta Messi uu ma idin ka yeelay Bayern Munich baa ciyaarta caaw wadad buu leeyahay ma idin ka yeelay ma idin ka yeelay uu leeyahay hadii Barcelona ay ciyaarta caaw kontrolkeeda la wareegto leeyahay waa wax muhiim buu Barcelona muhiim sanan doona Messi oo yeesta Barcelona baan ka dhigan buu leeyahay Barcelona inay garaaci karto koox kasta uu leeyahay ninkii Mascherano ahaa kullay caaw wakaayo la isku birato manayo runtii masuul ka yahay ciyaarta runtii dadku qaarna saacan bay ka hadiyo iyo cabsi dareemayaan ya Barcelona sanadka kan wuxuu leeyahay Mascherano ma taqaana wuxuu leeyahay Messi uu og yahay uu leeyahay ya wuxuu og yahay laba ciyaarood oo kale oo u badiyay inay finalka uu ku joogo ayuu dareemayaa macnuhu Messi sanadkan jamliga waa meel fudud buu yaalaa Messi mar qaar waxa jirta habeen aad leedahay xitaa madax ku xulan waxa leedahay waruu ninkan Messi maxaa ku dhacay war hal habeen laba habeen aad jamliga ugu dhiman uu qaaday muu iswaalo kale habeen waxa jirta Messi iska dambayaa ayaa jirta marka Messi hadda jamliga uu qaado waxa ugu dhiman kaliya saddex kulan baa ugu dhiman final uu gaaray laba kulan baa ugu harsan caaw kale waxa uu leeyahay jiraan waxay tahay Messi uu og yahay uu leeyahay caaw kale Messi wuxuu sameyn lahaa maxay uu og yahay uu leeyahay in jamliga uu dhaw yahay laba ciyaarood ay final ku harsan tahay marka taas waa taa haddaan wararka caalamka iyo caalam wararka caamka ah ee caalamka haddaan soo qaadano yacni ee ciyaaraha caaw in laga qoray wax kamid ah nimankii Arsenal wad ogeeday maanta William bay qaateen ahay William bay qaateen maanta ma ogtahay William waxa uu leeyahay waa ciyaartoy kale oo Chelsea kasoo tagay Arsenal ku biiraya inta badan way jeceshahay uu leeyahay yaa inta badan Chelsea inay kasoo tagaan bay Arsenal yimaadaan baa leeyahay Arsenal way jeceshahay inay urusto ciyaartoyga Chelsea baa leeyahay yaa haddaan garaaci karin iyaga lagu biiraa amal yaani William uu awoodi waayay maal wad FA inuu Arsenal garaaco yaani uu awoodi waayay baa leeyahay yaani kooxdiisu way awoodi weysay marka haddaan garaaci karin Arsenal waa la soo baxay iyaga lagu biiraa baa leeyahay maadaama Chelsea maal wad koob kala qaaday ya marka runtii waa ninka ka wariyane hatta waxa la sheegay William la siiyay lambarka waxa la siiyay 12 baa la siiyay baa leeyahay sidoo kale William waxa uu leeyahay waxa uu noqday ciyaartoyga ugu mushaaradka badan Premier League baa laga dhigay cid lacag haysa cid Arsenal lacag haysa cid laba qol ila baa taku baa isbuuc ilaasina lagu leeyahay wuxuu ka mushaar badan yahay lagu leeyahay ciyaartoy waaweyn oo kooxaha Premier League sida Harry Kane, Virgil van Dijk, Aubameyang isaga ka mushaar badan lagu leeyahay William cid la qaal waa hayaan Arsenal ya Gunners marka mushaaradku qaatay William ninka wuxuu ka mid noqday ciyaartoy ugu mushaaradka badan Premier League uu ka mid yahay De Gea baa ugu mushaar badan oo qaata 315 kun De Bruyne ayaa ku xigo qaata 310 kun isbuuci Ozil baa ninka saddexaad mushaarka badan oo qaata 310 kun Pogba isna 300 buu qaata ninka afraad waa Sterling oo qaata 300 kun Timo Werner oo Chelsea 210 kun buu qaata Martial isna wuxuu qaata 210 kun isbuuci qaata Aguero Man City 240 kun isbuuci qaata sagaalad buu soo galay William wuxuu qaata 210 kun isbuuci waa in ka badan Harry Kane oo qaata 200 kun Salah oo qaata 200 kun Sidiman oo qaata 200 kun Aubameyang oo qaata ya boqol iyo sideetan yacni Aubameyang oo qaata 200 kun isagu dhisa hisba lagu daray laakiin Aubameyang si cala hisb cusub ayaa laga sicaya mushaarka waa loo kordhin karaya isagana hatta Firmino ka badan yahay Lacazette iyo Van Dijk iyo Maguire iyo Ndombele iyo Ngolo Kanté iyo Bernard Silva marka ninkan waxa uu noqday uu leeyahay rag ugu mushaaradka badan Premier League baa laga dhigay ninka liraado maxaa raaday Willian marka kullay markaas wuxuu leeyahay Paul Morrison oo ah falanqeeyaha ciyaaraha laaci kor Arsenal wuxuu ku leeyahay markaas wuxuu leeyahay Cristiano adiga naga dhiman camal Ronaldo Brian waxa la raadinaya kooxib sida baa la raadinaya mugta lacagtiis Juventus ma bixi karto kooxaha baa loo bandhigay maniga iibsanaysa Ronaldo bay leeyahay Juventus hada waxa leeyahay waa Ronaldo waan ognahay baa la Europe League Arsenal baa dhahaysa war yar Ronaldo waan ognahay Europe League halkoob ay ka maqan wadi ku guuleysan
ما دي ما دي نيو لبرك كتاد نو لغو سيني ياي هذا كور مرو وريسني بس بكرة هذا يو بول مرسون أو وريسني أيا لبرك هم صوب بني ما دام نكون أرسنال تاجر وعيارين أرسنال وهانجري أي رونالدو كور لبرك أرسنال يتواد من كوب وفي نيم النوي ما دي عمل هذا بحال لي معنا ما تقارا ورول إن تبحث على غي أباي سبب كم هاد بريس بلوشون صار لي مرسون تسو حلو دري مكرا تقارا رونالدو ما دام وبحيو ورجمنت سكت جيو وحال لي وريه رونالدو أنا يروليك بس سوسان كاروس عنا هذا ما دام يروليك أنا كوب قولي سموليك وركان أنا شقي سنال بركان أو كود يارني بالله يعني مرجع جانس حتى رونالدو يا واسكر بالحياه لكن مدونيان وكايو كلايبا عاوي عياري ما نسكسو غوبغينايو نينكي اها اسبركويتو ولهي تيمو وانا اي حكيم زياد توبرك بينو غوتسين بوري وحايين مدنا وادليتي زايد ويا بولاي وانا مدنا عاوتس وزايد ويا بوين زياد بولاي ايو لبد وين والين بولاي هي دنكل ليون ايا كمودا هراديسا ان لو ديبا عيارتا هبين دنبه مانسيتي يو عياريان غرسور هولان اول يرادو داني ماكليلي sawto garsooras lagu diiday ciyaarta inuu garsooray u diiday waxay tabada qana ciyaarta Lyon waxay ku xirantahay natiijada kooxda ay ka saxagaga soo aadan waxay kooxdan ka qaraarayaan baa leeyahay hadii habeen dambe Man City ay badiso ya hadii habeen dambe Man City ay badiso kooxda ajax soo hulana ayaa xagaga dambe gruubada Champions League soo qayb gali doonta iyagu heli doona lacag dhan 13.5 milyan heli doona balse hadii Lyon ay gaarto semifinalka Champions League iyagu ayaa si toos ah u qayb gali doona wareeg gruubada Champions League ayaa kis waxay ku soo gali doontaa playoff marka Ajax iyo Lyon waxay isku haystaan hadii Ajax sabin hadii Lyon laga badi habeen dambe Ajax si toos ah soo gali doonta xagga dambe Champions League marka waxa la sidee maadaama garsoorahan uu garsoor rulan yahay kooxdan isku haystaan booskan ay hulan tahay ya arimo u cimaamada qoliyaha holandeeska wala leeyahay maadaama garsoorahan uu garsoor rulan yahay ayaa waxa laga Ajax Lyon ay ka baqaysaa inuu garsooran u cimaamado Man City si Lyon laga badiyo si xagga dambe kooxda Ajax si toos ah ugu soo qabasho ciyaaraha Champions League marka way isku xiran yihiin natiijooyinka ciyaarta waxay ku xiran tahay xagga dambe qayb galgooda Champions League Ajax iyo Lyon bay ku xiran tahay marka hadii Lyon ay sadinal ku soo baxdo taas waxay ka dhigantahay Ajax bilow fi aadi doonta isreeb ay soo mari doonaan halka Lyon si toos ah iman doonto ciyaaraha Champions League hadii laakiin Lyon laga badiyo Ajax ba si toos ah iman doonto ciyaaraha Champions League xagga dambe marka waxa la sidee garsooran ama uu cimaamada qoliyaha reer hulana ayaa la sidee marka way ka daa mudaharaadiyan dibada tafnuu wuxuu leeyahay waxaan ka baqay uu leeyahay hadii finalka soo baxaan Inter Man United in ciyaartu goor Man United ka tagay inta ku biiray inay ka Arsenal United uu leeyahay sida Lukaku iyo Sanchez iyo Young inay ka Arsenal bar marinaya uu leeyahay hadii labada kooxood Inter iyo Man United ay soo baxaan finalka yaa way isku dhacayaan marka barbaarta wuxuu leeyahay kuwaas dad ka hortimaada waxaan u maleynayaa in idin dilaan buu leeyahay Manchester Suarez xataa waxa doonay uu leeyahay kooxda Al Arabiya ayaa Al Arabiya baa doonayso xataa kooxda Vatican baa doonaysa ninkii Suarez waa la doonayaa xataa kooxda Arabiya baa doonaysa dhanka la Manchester marka la ay fasal loo siinayo ku qaadan karta ayaa hortooga lagu magacaabo Paulo Dybala madam birla uu doonayo baba inuu qaato oo uu taageero yahay warar ayaa sheegay marka in Juventus ay doonayso in Pogba ay soo qaataan Dybalana ay ku waasiyaan waa markii labaad fursad uu helaysan leeniga kan dhan karana ciyaartu ku cusub kooxda Barcelona ee Tarinko ayaa maanta markii uu wareeyay kulan bilaabay kooxda kubadda cagta Barcelona waa wiil Ronaldo cusub loo yaqaan Portugal ay ka keesteen oo wanaag u qatar badan Tarinko waa nin maalmood xataa kooxda Ingiriiska ay lacag badan ku doonteen oo 100 milyan ka badan ku doonteen wali mustaqbal maanta YouTube ku wareeyay u balaawlayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kolay waa ka yaa uu ciyaarihii baan inta ku weynina kolay caawur waaba jiray wiiska yar markii ciyaaru dhamaadaan baan iman doonaa anagoo dhahayna Allah Messi waa na walay caawa Barca wax kale weeyaan aan waxaan dhigi doonaa walay caawa mar waa dhacday aan ooyay albaabkii xira muujin way timaaday Madridistuhu iyo Atletico waxay leeyihiin wariyaha caawa aan soo hoyrinaa ku faanayo macnuhu Barca waxay tiri yaa war aanagu lisba baan joognaa ay yiraahdeen moogtahay war waxa la leeyahay waa hanoo soo hoyinayaa hanoo soo hoyin caawa yaa lidi soo reebin kolay caawa war waa jiraayo Allah caawa cashada iska sii hormarsa cashada caawa iska sii hormarsaya gambarkaagana saddexda ku yahay sagaalka ku yaalo dhaw laakiin markoo waqti horaad gambarka dhigato ma taqaan mustigada wadnaha ka sii goynaysa intan ciyaarta la gaarino madaxnu kugu dilaysa ciyaari waa dhagaytaan madgariyo